kulamadani kala duwan ee uu maanta xarunta wasaaradda gaashaandhigga uu kula qaatay taliyaha ciidamada militariga dalka Burundi Major General Bremer Niyongaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeyo guuta Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho iyo siyahayaha wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya General Maxamed Sheekh Xasan Xamuud taliyaha ciidamada dalka Burundi ayaa markii uu soo gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku soo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan ciidamada Bambeeda oo si wanaagsan oo soo dhaweyn balaaran ugu muujiyay iyadoo kulan ay isku xog wareysanayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo dhigiisa dalka Burundi ay wada qaateen waxaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira dardargelinta xoreynta dalka waxaana goobjoog ka ahaa kulankaas saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha ciidanka xoogga dalka General Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo kaga warbixiyay warbaahinta kulankaas ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ay ugu horeyso dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo argixisada al-shabaab ciidamada Burundi sidaan ogtihiin qayb libaax bay ka qaateen waxay u horeeyaan oo ugu dhimasho badan yihiin all Amisom dhan markii la xisaabiyo maxaa yeelay waxay u dagaalameen si dhab ah dalkan waa dalkoodii labaad Burundi waa dal muddo dheer aan saaxiib nahayn waliba lahayn xiriir ciidan aan lahayn xiriir ciidan baan waligeen lahayn dad badan baan meeshan ugu tababartay waayii hore anaga laftigeena sidoo kale marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa taliyaha ciidanka waxaan leeyahay ku soo dhawow waa dalkaagii labaad waa meesha ka dagaalantay taas marka aad baan kugu soo dhaweynayaa waxaan rabaa isla markaas inaan mahad u celiyo umahadnaqo dawladda Burundi iyo shacabkeeda iyo ciidamadeedaba sida mataqaan hagar la'aanta ay gacanta noogu siiyeen dagaalkaas aan kula jirno nimankaas aan naxariista lahayn oo mataqaan dhibaatada badan ku haya shacabka Soomaaliyeed intaasi kadib siyahayaha wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya General Maxamed Sheekh Xasan Xamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidamada militariga dalka Burundi oo booqasho rasmi ah ku jooga Muqdisho iyadoo wasiirka uu ku amaanay dawladda Burundi siday u garab taagan yihiin shacbiga Soomaaliyeed waxaana si gaar ah uu ku amaanay ciidamada Burundi siday ugu qayb qaateen xoreynta dalka laan sharaf ay aniga igu imaadeen marka runtii waa dad aan walaalanahay oo naf badan u horay sidii Soomaaliya ay amni ugu soo noqon lahayd waxaan aad iyo aad aan ka xusayaa waliba meesha xafiiska maanta aan fadhinay wasaaradda gaashaandhigga ah dadkii ka xoreeyay nabadiidka ay ahaayeen ciidanka Burundi runtii dad badan oo gabdho iyo wiilal leh oo ciidanka Burundi ayaa ku dhintay maalintii la xoreynay iyo bilihii ka sii dambeeyay ilaa laga gaaro maartay magaalada Daafeed runtii maanta anakana sharaf ay noo tahay inaan ku soo dhaweyno oo marti u soo noqdo taliyaheena xoogga dalka General Daahir Aadan Cilmi marka waa mahadsan Major General Bremer Niyongaba taliyaha ciidamada Burundi ee kulamada la qaatay mas'uuliyiintaasi ayaa lagu xusuustaa sida uu kaga qayb qaatay xoreynta qayb ka mid ah dalka isagoo ahaa taliyaha ciidamada Burundi ee joogay Soomaaliya kuwa oo ka mid ah Amisom waxaana si gaar ah uu u hogaaminayay ciidamada Amisom oo hantiyay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee degmada Daynile xilli maleeshiyaadka al-shabaab laga ciribtiray magaalada Muqdisho Mustafa Xuseen Cabdulle raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho